shirkadda xoolaha dhoofisa ee Al-Jabiri ayaa sheegtay inay maalinta bari ugu dambeyso xoolaha iibsanayeen shirkadoodu ee ay u dhoofinayaan xajka. Xaaji Aadan Bardho, wakiilka shirkadda Al-Jabiri, ayaa shir jiraayay oo ku qabtay saylada magaalada Burco, sidaasi ku sheegay: dadka warbixin siinay waxaan u sheegnay inay ilaa 7 bisha Carabiga ah oo ku beegan maalinta 29 bisha August oo saadama ah inuu iibku soconayo iyo dadka u sheegnay ilaa 29 August oo ku beegan 7 bisha Carabiga Dilxije. Waxaan maanta markaa isbedelay inuu halkan maanta dadka uga sheegaynaa hal maalin baa inaga go'day, hal maalina maalin baa inaga go'day oo arrintu waxay ku eegtahay markaa ilaa 6 bisha Carabiga ah oo ku beegan 28 August waana maalinta berita haddii la ilaahay Isniinta ayaa iibka anaga dhinaca iyaga ugu dambeysa. Maalintaasna waxa keentay durufta keentay inay inaga go'do oo waxa weeye qiyaasi aanu sameynay arigi maalinta harsanaa ayaanu ku qiyaasnay inuu iibku socon doono 8 maalmood ayaa markii kulbilashiga ama qiyaasi aanu markaa hadda qiyaas baa waxaanu sameynay qiyaasi markaa wax hal maalin baa iska bedeshay, hal maalin ayaa isbedeshay oo waxay noqotay halkii aynu 7 bisha Carabiga ku qorsheysanay inuu hawsha inoo dhammaato bisha 6 haddii la yiraahdo berita ah. Sidaa ogeyd dadka waxaan ogeysiinaynaa idinna aan jeclahay inaan ka haqabtirtaan oo u baahaysaan in berito oo Isniin ah bisha Carabiga ah tahay 6 kuna beegan 28 August annaga iibki noogu dambeeya haddii la yiraahdo haddaan nahay shirkadan way jiraan shirkado kale oo ku jira oo kama jawaabi karo iyaga maarta xaggooda inay sii wadayaan iyo inay iyaguna ka baxayaan ma hubo taas, laakiin annaga xagga iyaga haddii la berita ayaa noogu dambeysa iibkii carafada dadka saasaan ogeysiinaynaa maalintaa isbedeshayna raalihana laga ahaado annaga xagga iyaga ma wax wey wax duruftu keentay oo isbedelku halkaas ka yimi. Waxaan haday khasab ku raadiyo markii hore ballanay oo wax idin sheegnay inaan imi kanidin ogeysiinay wax isbedela waa waajib nasaaran weeye. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.